intaa kadib ujeedaa un waxaa leeyay geedka nabadda ha la beero. waxaan ka hormaraynaa geedka colaad doorta inaan tuurno. hormayla qaadatee geedka colaadda inaan tuurno oo gobol galbeedka mudug iyo gobolka mudug ah colaaddanba ka dhici inaan tuuriyno ma nala qaadatee? anaa waa tuur. okay. waxaa soo haray marka. waxaan ku bedelaynaa marka geedka nabadda. waa geedkaas cagaarka. geedkaas cagaarkan waxaan rabnaa inuu gobolka mudug oo dhan ka baxo, gaar ahaan galbeedku hadda ka taagan yahay, laakiin inuu gobolka mudug oo dhan ka baxo, kadibna aan Soomaali weyn gaarsiino. warrama isla qaadan. okay, geedka waan beeri doonaa, laakiin waxaan rabnaa in laba kelmo ka horbarsado oo kaftan ah. ninba waxaa leeyahay asagoo waxba haysan, asagoo waxba lahayn, boonini wixii oo nio maanta cidda waga taalla. markaas boqol shilin siiyey, xilligaas boqol shilin baa la yaqaan. boqolkaasoo loo loocinaya tuu ka dafo. kama harin waa iska daba cayri ilaa meel kale ku harma leh. tuugi marku arka ninkan isu ka harmi masaajid dalqiin uu ka daba galay. safkii imaanku galso kiika ugu fadhiistay. salaadii markii la sujuuday wuxuu niyada gashay ninkan amuu kaa tagaa inta sujuuda uu maqan yahay. maas waxaan yaa ku dhigay nabi. kii markuu ninkan xaniyaa lagu wuxuu yidhi ummaddu ay kula yaaltahay dadka dhegaysta ka haysta imaanku waxaan yaa ku dhigay. ummaddii maanta la sujuud bay ku jirtaa wax madaxa kor u qaadan lahay. ilaa imaanka allahu akbar oo xadiyaa lagu dhegan yahay xadiyaa lagu dhegan yahay markaas yin hor maxaan iskaraa si bool bool baa sheekh laska raabi bool bool laska raa suuta keeshada furi iga qabo suuyaadna iga qabo hadhow saati bakan noo siiyo masaajid kaan masaajid la arkay ma masaajid xadiyaa lagu dhegay waad gintaysaa wagta hadda tani inta weyn baa xaniyaha ay isku dhegreen meel walba oo aan colaad iskula dhegreen waxaana boqol boqolkii la bixiyo kadi noqoto aanan xaniya dambe la isku dhegin lug dambe la isku dhegin qof walba oo hore u soo qaarabna warintaas inaan wada qaadano diyaar ma unahay diyaar ma unahay maasha allah waxaan u mahad celinayaa allina warsa subxaanu qaadiraha madashaan isugu kaa keenay weliba aniga khaasatan gubashaan nabaddu waxa weeye waan bilownay xilligan u aanimid baan bilownay ninkii dhintaa allah una xariista axmed muuse in labada qabiil la iska dhex baxaan hata go-aanka waxaan gaarsiinay maamulka sare way noo suurto gashay gogashii maanta farxaddeedu waa shanay laakiin aniga mid baa ii sii dheero boqol iyo konton qof oo qoys oo halkan degan oo anigu waxaan waalid u ahay iyo waxay dhashay maan barashadii halkan ka bilaabo oo ninkani ka mid yahay adeer baan waay walaalkay baa dhalay weligay ismaan la arag aniga taas ii sii dheero farxad labad baa kusii jiraayo xataa haddii ilahay hadla tag waxaan rabaa inaan dhowr beri sii joogo aniga kuwaas waa dhammaystiri lahay qaraabada aan dhammaystiri lahay marka runtii waxa weeye nabaddu waxay leedahay nuucaasay leedahay dhibaatadana colaaddu waxay leedahana way ogtihiin habarka hooyada dhiig baxaysa wiilkagaada aqoon seedigaaba hortaa lagu dilay waxba ka qaban karin ilaahay hanaga fidnadaas aan tuurnay qorigaas aan tuurnay colaadda ilaahay ha noo hirgeliyo reer galdoobna waxaan leeyahay oran mayna amaal baa idin haynaa oran mayna laakiin nabaddii aan wada curinay baa noo wada haynaa nabaddii aan wada curinay oo aan ka wada shaqaynay baan miraheedii galdoob u wada joognaa inaan wada guranno inaan mirheedu wada guranno baan galdooba u joognaa waxaan ku xijin doonaa insha allah meeshii laysla garto ee hadda gogol bari baa laga dhawaajiyey waxaan rabnaa dhallinyaradu inay tabliiq noqoto maadaa tabliiqa oo altixaadka tabliiq bay diraan meeshii tagaan uga sii hormara inaad tabliiq noqotiin baa rabnaa oo aad meel kasta dadka qof walba gaarsiisiin oo telefoona ugaarsiin dal iyo diid baa hadda laska soo waxaya ma dhici karto ma dhici kartaa lagu haya horta waxaan rabnaa markay tani dhammaato dhallinyarada isdhexgalka oo maxamed iyo raggeeda horseed u yihiin intay israacayna hobyo kusoo qabtaa jir ay baabuur wataan oo baddii hoobyaa tagaan ayagoo fadhiya oo leh waxaanu ka nimid qansaxle waxaanu ka yimid bandilaley waxaan ka yimid saddexigle waxaan ka yimid goldogo waxaan ka yimid taaruge inay shir kusoo qabtaan baa nabadda rasmigeeda ah si loo wada ogaado dadka dhagahale ay dhagaha u furabiso taasna waxa weye waan ka saacidaynaa waan ku daalaynaa waan idin salaamayaa guul baan idin noo wada rajaynaa dhammaanteen gaar ahaan raggii curiyey barnaamijkaanna guul baan u rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.